مناسبه دنا وعيد من لوغو دبال دغاي لخدن يا فرسن غوردي كسوريغتي ماركي غوبلدا وقويي كخروبن غوميستي انغريسكا اسلام ماركانا هيد ماركي اوغو هوريساي اي دول سوماليد لغا تاغو علن سوماليدا ايا وها لوغو قبتي مناسبه لوغو دبال دغاي دغمدا لوقي غوبلكا غدو iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo kan degmada Luuq intii ay socotay munaasabada ayaa waxa madasha lagu soo bandhigay majaajilooyin riwaayado suugaano iyo sidoo kale waxyaabo soo jeedinaya indhaha bulshada ka soo qayb gashay munaasabada gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo mudane Daahir Maxamed Nur iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha saldhiga degmada Luuq oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu hambalyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada degmada Luuq munaasabada 26ka Juun ama maalmaha xurriyadda iyagoona la wadaagay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalmaha xurriyadda awalan ilaahay waa maadsan nabadaan ku dabaaldegayna nasiiyay Allah subhanahu wa ta'ala waa maadsan awwa maxayday munaasabadii 26ka Juun waa ilaahay baa ku maatay si nabada inaan ku dhiganno maxay tahay horta munaasabadan 26ka Juun waa 26ka Juun waa maalinta Soomaaliya ee gobollada waqooyi uu ka xoroobay Ingiriiska taasina faa'iido la rabaa ee Soomaaliya 26ka Juun ee waxay ka xoroobday gumaystay Ingiriiska waxay ka bilaabatay gobolada waqooyi waxa ku xigtay koonfurta Soomaaliya oo kala dambeysay 4 casho oo ka xoroowday Talyaaniga waad garanaysaan inay ka xoroobaan iska dhimaadin halgan iyo waxay ku maaday awood iyo dawladnimo taasoo ku maaday Ilaahay baa ku mahadsan awa wa cabeen ku weyn Soomaaliya meel kasta oo joogta ay xasuusantahay inay maalintaas tahay maalin weyn oo u baahan in la xuso dadkana lagu baraarujiyo si loo ogaado sababtii xafladan waxay ku saabsan tahay waa maalmaha xurriyadda waa calanka loo reeyay xurriyadda nafsada ama maalmaha dalka Soomaaliya waa markii xurriyadda ay qaadatay Soomaaliya maalmahan isxilxilay waxaa yidhaahdaa maalmaha xorriyadda 26kan hadda aan ku jirna iyo kowda maxaa ku yidhaahda wiil hadda nagu horreysaba waa maalmaha xorriyadda la yidhaahdaa waa maalmaha Soomaaliya oo dhan hadday istee tahay iyo hadday tahay maxaa ku yidhaahdaa heer sare oo heer madax federaalba waxaan u baahan yahay inaan mar koowaad iyo mar labaad goobta hadda aan ku sugannahay oo joogaan shacabka reer Luuq sida ay uga soo qayb galeen xafladan ballaaran daymaha badan oo arkayay ilaa shan iyo maalinta ka dhaxaysa inay u taagnaayeen gabdhaha iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo maamulka degmada intaba ay u taagnaayeen siday u soo dhiibi lahaayeen maalmaha xorriyadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas maxamed kaafi aadan bishaar kaafi uk warbaahinta qaranka degmada Luuq